madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka qayb galay kulan tacsi ah oo muqdisho lagu sameeyay allah uu naxariistay madaxweynihii hore ee soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada hargeysa madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay kulanka ducada iyo qur-aan akhriska ayaa saxiixay booga tacsida madaxweynihii hore ee siilaayo dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray mas-uuliyiin ka kooban wasiiro xildhibaano ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin ayaa u duceeyay marxuumka iyagoo oo u akhriyay qur-aanka kariimka dhammaan madaxdii ka hadashay goobta ayaa ka sheekeeyey wanaaggii uu lahaa siilaayo ee ku dheehneed midnimada iyo wadaniyadda axmed maxamed maxamuud siilaayo uu ahaa nin weyn allah u naxariisto oo soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyiba taariikh la yaqaan kaga tegey laakiin sidaa la sheegay kullu nafsun daa'iqat almowt kulligeen waa dhimanayna qof noolaanaya ma jiro marxuuma axmed wuxuu ahaa nin aqoonyahana u dhaqaalaha looga dambeeyo oo waxa uu ku hadlayaana ay xikmad ku dhisan tahay kacaankii markuu dhashay sidaa uu sheegay walaalkay saaxiibkay axmed maxamed maxamuud aqoonyahan buu ahaa laakiin kacandiid buu ahaa nin looga dambeeyo aqoontiisa oo dhaqaalaha looga dambeeyo wixii hees nala baray oo kacaankii nala baray asagu ma heesi jirin ma baran aad looguma dheeraa nin marka laga hadlayo taariikhda siinayo somalilan intii uu joogay wixii uu ka qabtay oo ay ugu cuslayd inuu jidka hadda aynu hayno xadhigga aynu hayne ah wadahadallada iyo xidhiirkaas inuu socdo inuu kii bilaabay ahaa marka kaa laga yimaado laakiin gudahana runtii shaqo culus buu ka qabtay infrastructure aan hore loo qabanin oo waaweyn baa hirgalay oo ay ka mid ahaayeen waddada ceergaabo iyo barco waddo xataa kacaankii aanu dhisin ahayd oo inta badan lagu majeerto inay wax badan ka qabteen arrimaha infrastructureka marka dadaal badan buu runtii deegaankaas geliyey tacabkaasna dadka reer somalilan iyo dadka soomaaliyeed ba runtii aad bay ugu og yihiin intuusan dhimanin 12 maalmood ka hor wuxuu ii keenay qorshihii horumarka qaranka ee 70 meeyadii ee hormuudka ka ahaa madaxweyne siilaayo oo dee nin dhaqaalayahan ah aqoontiisa iyo cilmigiisa waqtigaas markaa fiirisay iyo sida loo qorshaha loo dejinayay ay ku tusinaysay nin adduunyada casriga ah wax ku soo bartay oo jaamici ahoo aqoon fog oo dhaqaale leh marka waa caawa taariikhdiisa wasiiradii lasoo shaqeeyay caawa halkan inoogu sheegay aad iyo aadaan ugu tacsiinaynaa familkii iyo soomaalidii uu ka geeriyooday dhammaan iyo khaasatan shacabka reer somalilan waxaan rabaa inaan ka tacsidiyeyo geeridu ku timid madaxweynihii somalilan oo aan uga tacsidiyey guud ahaan dadka soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka somalilan iyo qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay intaba inaan uga tacsidiyeyo waxaan ummadda soomaaliyeed guud ahaan ummadda reer somalilan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo uga tacsiinayaa ilaahayna waxaan uga baryayaa jannadiisa firdows alacla inuu geeyo innagana inuusan ilaahay gadaashiisa inrafidnayn wuxuu ahaa nin indheergarada aftahanimo leh degan oo xilkas ah allah u naxariisto dulqaadla u leh dad badan waxaysan sheegin markay dhacday colaadii kalshaale waa tii isagii cali khaliif allah u naxariistee labadaba ay si geesinimo leh weliba saan jeclahay colaada jufadiisa hoose maray hadda nagala joogo iyo senatarkaan u jeedaa iyo kuwo kaloo badan ayay u dhexaysay si geesinimo leh u xaliyay runtii siilaayo marka hadday tahay colaada somalilan waana qofkii waa hadalkii ugu horreeyay bilaabay sida la sheegay ku dhacayuu lahaa dadka aan runtii aad iyo aad anigaan u jeclaa lahaa ay ahayd inay soomaaliya hogaamiyaan oo aysan ku ekaanin gobollada waqooyi ama somalilan oo keliya madaxweyne siilaanyo taariikhda waxaa lagu xasuustaa wax badan baa laga sheekeeyey anigu waxaan runtii ku xasuustaa kuna ammaanaa uguna duceeyaa waxa weeye maalintii go-aanka masiiriga uu qaatay ee uu yidhi wadahadalka soomaaliya iyo somalilan in la furo maalintuu ku dhawaaqayaan waxaan joogay burco
ururada xisaabtii marka muxuu ahaayso dalkan kamid ahaa annagoo halkaa joogna aqoonyahan fara badana maalintaasi markuu ku dhawaaqay uu hadalkan furaya waxaan muxuu ahaay baaq culus baan u dirnay intaanu shir jaraa'id qabanay markaas aan idhi muxuu ahaay arinta si aanay hadal nin madaxweyne yidhi keliya u noqonin waa in la mariyaa golayaasha waa in la iskugu yeeraa xisaabta waa in saddexda xisbina intii la iskugu yeero golayaashana la iskugu yeero arintaasi sharci laga dhiga si ay u noqoto ajenda qaran oo ajenda ummadeed oo markaasi muxuu ahaay uu furma isla maalintii ku xigtay buu ku dhawaaqay inuu iskugu yeero madaxdii inuu iskugu yeero golayaashii inuu yidhaahdo wadahadalka soomaaliya iyo somalilan waa furan yahay waana la wada hadli karaa iyadoo intii intaa ka horreysay ciddii muxuu ahaay la fadhiisata soomaaliya ay dembiilo ahayd ay dembiilo ahayd axmed siilaan uu hadlay waxa uu yidhi kaaraha xamar marayaa madaxaygu ku dul socdaa waxaa jooga wakiilkii itoobiya itoobiya oo loo yaqaanay libaaxa afrika waagaa ma la sanaagu uu joogayna run ahaantii ahayd quwadda ugu weyn geeskan afrika waxba aan iskaga tirin kara haynin kenya iskaga tirin jirin soomaaliya teeduba cuslaysay jabuuti farta ugu yeedha suudaan ay ka baqato south suudaan hadalkeedaba daa dowladda awooddaa leh oo uu joogo wakiilkeedii ayaa uu yidhi kaaraha xamar marayaa madaxaygu ku dul socdaa muwaadin akademi ah oo ka qayb qaatay dhismaha ee hay-adaha dalka soomaaliya oo wax ku soo kordhiyey waxaanu leenahay marka qofka markuu geeriyoodo manaaqkiisii iyo wanaaggiisii la sheego waxay tusaale u tahay inuu qofkaa qof ahlukhayr ah oo ilaahay xaggiisa wanaag badan u jiro inuu yahay waxaanu leenahay waan u duceynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo caruurtii uga tegayna sabar iyo iimaan allah ka siiyo anigoo yar waa 1979 daris baan ahayn waa isku dhoweyn safaaradda talyaaniga kasoo horjeedkeedu deganaa annagana juba agteedaan deganeen familka aniga isoo karigana asxaab isku dhow ayay ahaayeen oo wasiiray waqtigaas wada ahaayeen ninka abtigay oo isoo koriyey marka nin aan si gooni ah u aqaano u arki jiray ayuu ahaa waqtigaas midda labaad aan ku xasuusto madaxweyne siilaanya waxa weeye markaan shaqada ka bilaabay somalilan xilligii ugu adkeed isagaa joogay oo bilowgii ahayd shaqada infrastructure-kan waagaa ka shaqaynaynay waddo dhisidda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee somalilan aan ka shaqaynayay nin mas-uulaan ka ah waagaas caqabado badan oo naqabsada isagaan toos ula xiriiri jirnay ilbaabkiisa uu noo furnaa si gooniya si gaar ahna waa u garanayay oo wixii nahor caqaba ah nagu dhaco ayuu naga xallin jiray si toos ahna wuu amri jiray si fiican ayaa looga hadlay taariikhda marxuumka axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaa laga hadlay haladaygiisii waxaa laga hadlay furcadaantiisii waxaa laga hadlay inuu ahaa nin ka badheera ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay intaasoo dhan runtii waan qirayaa waxaan ku darayaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo inuu ahaa nin dowladeed inaanu ahay nin qabiil inaanu ahay nin kooxeed laakiin inuu ahaa qof dowladeed nin dowladeed ninka lagu qeexi karo ayuu axmed maxamed maxamuud siilaanyo ah ilaahay ha u naxariistaan leenahay madaxweyne hore siilaanyo aniga 2010 markuu madaxweyne noqonayay siyaasad soomaaliya kuma jirin b b cdaan ka dhegeysan jiray ilaahay amarkiisa 2012 xildhibaan soo noqday marka asagoo 2 sano madaxweyne ahaa anaa xildhibaan soo noqday marka oo madaxda soomaaliyeed ka mid noqday marka markaas anigana b b cdaan laga sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax jaamac ayaa isagu waxa uu ka sheekeeyey intii uu ka yaqiinay allah u naxariistay madaxweynihii hore ee somalilan siilaanyo ninkaasi allaha u naxariistay 86 sano ayuu ku dhintay noloshiisii waayihiisii qiyamkiisii duruufihiisii waa inay wax ina baraan waxna inahuga tusaaleeyaan oo aynu wax ka dheehanno sababta aynu u xusayna waa taa wuxuu ina baray isagoo da-yar oo carbista inuu dalkiisa u hagar baxay waa qirayaan raggii la soo shaqeeyey wuxuu ina baray markay xumaato siyaasaddu inaan la iska dugsan intay dumaysee bal loo diga rogto wuxuu kaloo ina baray
إن أن مرنبع استوجب مدحوينها السومالي لنا مرنبع يقول نبع من كيس يمسك حديث أنا كبحن سومالي وحي صوتهاي دوميها أقل كسرة برلمان كفدرال كسومالي عبد الحاشي عبد الله أيان حريستي جنو أبو غبري مرحومك سيلان يسكوبن وعوها أقويهن أقويهن أقون دولة ديد له وشعل إنه أشقيه ومبتأ كأشقيه دولة نماذا وحناها وطني شعل داد كيسية دل كيس مدحوينها جمهورية الفدرال كالصومالية حس الشيخ محمود أياد انكيس هذا القاتل هل وحون كوكفتم الجناوي حيهي دي مرول بميران كل ما ينهاي مال أن سوماليا كبح حسن إنه هذا وأقوله كفتم الجري وحن الجري أنا هرجي سيمان إياه مدحوين ما مرتقادي هذا قعد وكله محاوله مركب وحن الجري ولا قاعد دهنا مالين تيده ورجو مرتقادي هرجي سو الجري مركا نن رجو يقضيتنا من سوماليا تلو يوانو مركا نسعرنا نسيه أو يراد ورباشا مرها إسكها جيو سيدا إسكيه لقو محان كورا ده رؤسة صعود أيوها مركا كلون اسكو كورانو مركا كلون كورانو أو مالماس كوران أن كل من مالمي كوري أما بيلي كوري وحفي عن أي كده عن صومالي أنا نبوغادين جري أو دي جري طلابوين كنو عاسي ونو عاسي هتقادين طلابوين في عن واي أيو أها آدي آد أيان وحين مركا صون أركو أمو أديران دي جري زكريا أحمد موسى تي في قشبه الله مقدشو.